ay Soomaalidu ka sameysay dhinaca ganacsiga ayaa sababay in uu isdhexgal badan ka yimaado, isla markaana ay isdhexgalaan bulshooyinka ay la nool yihiin dalka Sweden. Waxaana arrintaasi Soomaalida u horseeday in ay ka qayb qaataan, isla markaana ay door muhiim ah ku yeeshaan kaalmaha bulshada. Warbixinta murtaasi ku saabsan waxa magaalada Stockholm ee dalka Sweden inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo. marka ganacsiga ayaa qayb waxa uu ka yahay isdhexgalka bulshada. Haddaba caasimadda Sweden ee magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafadda Rinkeby, ayaa waxaa laga hirgeliyey restoranti casri ah, restorantigaasoo ay diyaar idinkugu yihiin shaqaale loo carbiyey dhinaca soo dhaweynta. Restoranti Abu Riyad Salwo, saxiibi sare, maasha allah tabaarakallah. Marka koowaad adiga ayaan ku salaamayaa oo qayb libaax la ka qaata bulshada iyo wacyigelinteeda iyo markasta wax fiican ee soo kordho dadka u sheega. mar labaad waxaan soo dhaweynayaa maasha allah tabaaraka allah meheradeenan cusub ku taala Rinkeby Abriyad. aad baan ugu faraxsanahay inaan imaadno, insha allahu tacaala wax cusub ayay soo kordhisay. waan ku faraxsanahay inaan maqaayadda Soomaalida cusub oo laga furay xaafadda Rinkeby soo dhawaada idin leenahay. waa meel aada u qurux badan oo indhaha u roon, raashinkeeda uu macaan yahay. سو دواد السلام عليكم. اهلا وسهلا فيكم بشركه ابو رياض مطعم برنجبي. تفضلوا عنا، في عنا اكل عربي شرقي، يعني كل شيء، مشاوي، شيش طاو، شاف، عندنا جميع انواع السلطات كمان. Hej, det här är Katrin Bergström. Jag var här tillsammans med mitt företag Iftin Assistans ikväll och vi har ätit massor av god mat. Förrätt, efterrätt, läsk och jag tyckte absolut efterrätten var den bästa. Den måste ni ta på Abu Riyad. Det här är kyrket Mafam Abu Riyad. النا فروع في الشرق الأوسط، فانتقلنا بعد الفروع إلى ستوكهولم، عاصمة البلاد والسلطات والمشويات والسمك والمعجنات، وإن شاء الله والحلويات السورية. وطبعا عندنا صالات، عدة صالات، صالة الأفراح وصالة العائلات وصالة كافي شوب، والمطبخ طبعا جاهز من جميع أنواع الأكل والحفلات الخارجية والداخلية. وأهلا وسهلا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحن كفريا مغايدا يا أبو رياض وكتال استوكلم حفظ رينجي بي ومغايد آد هرمر ومغو أما سومالي هرمر كيسامي كم دا أما دا سومالي كنول استوكلم يهري وحن إلى كسو دوالة مغايد آد ونكسن وي سيفيس ونكسن نحفل ده لغو سمي سكرو مدكالي وحلو بها يهي سومالي دو قفك الصومالي أو هرمك الصومالي هاي أهم تكان كا غير ديسا إن لو سو عليك تون فار أتروشي ده من فشت يا يس دي رستورانجن أبو رياض غانسكا برا بمتان دي وك دم هاد جود مات وك برا سيرفيس يا بلدت نايت من رستورانجن aw waxaan joognaa maqaayadda cusub oo laga furay Rinkeby Abu Riyad. Serviskiisa aad buu u wanaagsan yahay, maasha allah waa ku faraxsannahay walaalaheen loo furay maqaayadda. waxaan leenahay kusoo dhawaada restaurant Abu Riyad, welcome for any person here. restaurant is very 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 nice. dhawaada soomaalida maasha allah Rinkeby ayaa laga furay, aad iyo aad u macaan tahay. aad dhammaan Stockholm kusoo dhawaada waxaan leeyahay maqaaxidani waa maqaaxidii koowaad ee haddaan ka furno caasimadda Stockholm. maqaaxidan ugu talagalay standardka caalamiga ah, internationalka ah, aan ugu talagalay taasoo aan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee degan Rinkeby inay faamiladooda iyo caruurtooda ay ku raaxaystaan. aan wax kastoo ay dalbadaanna aan u fududayn doono. waxaan rajaynayaa inay noqoto maqaaxi u adeegta shacabka Soomaaliyeed. waxaan u sheegayaa maqaaxidan aan kusoo kordhinay in wax kasta haddii conference jiro, aroosyada, xafladaha, waxyaalo badan lagu qabsan karo. waxaanu jecelnahay weliba wixii commentaar ah waa qaadanaynaa. dad badan baa runtii aad noo soo booqda. waa maqaaxi bilowa, wixii fikra waa dadka diyaar baanu inaanu qaadano. waad dhamaysantiin. waa Cabdiqaadir Salwo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada